mid ka mid ah odayaasha ka shaqeysta meelaha lagu sameeyo lugaha baabuurta ama lagu aariyay ee loo yaqaan goomistaha ayaa Africa Cable TV waxa uu uga warbixiyay sida goomistahaasi looga shaqeeyo iyo waliba hawl maalmeedka guud ee goomistahaasi goomistaha waa ka mardaariya waqti marka la xiraa dadka waa laga soo bixinaa waa la aariyay bargadada biyaha la geeyay marka buukada marka bargadada biyahaas sheegayso waxa ku suraysaa wuxuu ku shayay kamadaari waxna ka dhawaa laaga calool markay noqoto inta uu ka shaqeynayo kamadaari markaas laba xabba la saaro haddii hal xabba la saaro markii aad kooban saartid oo biyaha geysid waxay ku sheegaysaa wax ma leh laakiin markii la soo geliyo lugta la geliyo oo cabirka ku dhaco waa beer duroynaysa marka waxaa keenaa kamadaari meeshan uu ku shaqeeyo maana korka ma shaqeeyo waatan iyo alxamdulillaah iyo afartii wax faa'iido ah leedahay waxaan ma leedahay mulki qof kuma gis farsamaya qaasi wax ma ka faa'iido ah laakiin walaal maalmeed waa laga helaa goomista maalintii ama $10 ama $5 waatan si ay shaqo u badalto ay leedahay wax faa'iido ay leedahay ma walaal maalmeed leh waa duuca goomista waa isku barta waa markii hore waxay ajitid markii jeesh ay waxa sameeyay salaawaatin ila ilaahdana la sameeyay laakiin hadda waxay noqotay 25 dadkii inay sameeyay waayaan marka dad la qof la kasto goomis iska furto motorka iska furto marka hadda waxa waa macaamil leeyahay qof kasta macaamil uu leeyahay suuqa suuqa maal sibta waxa waa wala hela laak maalma kale inta waxa waa baas la xif waa maalma sibta baawurta ay soo gelisa bar iyo wax si meel ay soo gelisa baawurta